iyadoo oo jubbooyinka madaxdeedii oo dhamma halka ku idishahay in intan soo ururiyo dad la oran karo hal qabiil oo qura iyo ka soo jeeda la isugu geeyo Nairobi dabeetana la yiraahdo waxay dhisayaan dowlad goboleed arrintaas oo arrin shaqaynaysa maaha arrin la qaadan karana maaha dowladaha deriska oo walaalahaya ah wixii dan oo uga jira ururada iyo hay-adaha qaramada midoobay iyo kuwa afrika oo xafiisyahoodii xaruntoodu tahay nairobi waxaanu uga digaynaa oo aanu marar badan ugu celcelinay hadda ka hor haddana ku leenahay sida wax loo maamulayo ma ahan si wanaag iyo nabad keenaysa